بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته aad ayaan idin salaamayaa asxaabta qaaliga ee ku xiran channelkeena Lovely Channel. bismillaah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. aad baan idin salaamayaa asxaabta qaaliga ee ku xiran channelkeena Lovely Channel. asxaabay maanta Lovely Channel maxay idin wadaa alaabtaas yaa waa qaybtii isqurxinta dabiiciga ah maasha allah. maanta waxaan idin wadaa alaabtaas khatarta ah aad arkaysaan ee soorta la moodo, laakiin soor maahan, soor waxba kama gedisna yaa. alaabtaas xagee la marinaya ma taqaanaan? alaabtaas waxa weeyaan karatiin dabiiciya. karatiin qofkii yaqaana hair karatiin waxa weeyaan timaha yaa straight kaaga dhigaya, timaha jariirta jilic kaaga dhigaya maasha allah, timaha flaaqada iyo istabta leh ka dhigaya, tima waxaan ku leeyahay silki ah. marka waa jilciso dabiiciya oo bilaa lacag ah yaa. alaabtan waana nafaqo, waana protein, waana waxaan ku leeyahay healthy, kimika kuma jirto insha allah. anigu waan tijaabiyey, waa tijaabin doontaan asxaabay, kaala iska arag weeyaan insha allah tijaabiya. waayo waxaan ka sameeyey la socda bilow iyo dhamaystir insha allah. alaab khatara oo kaala iska arga ayaan ka sameeyey maasha allah. waa taas, haddaa rabtidna waa cuni kartaa cunitaankana waad cuni kartaa, wax dhibaataa malahan. alaabtan waxa aan ka sameeyey waa bariiskeena meel kasta yaala, bariiska aan karsano ee cuntadan ku karsano. waxaan ka sameeyey bariis iyo caano iyo coconut oil iyo argan oil maqribi, afartaa shay oo kaliya ayaan ka sameeyey. waa taas smooth kaala iska arag yaa maasha allah. haddii aad rabto weliba inuu jilaac kuu noqdo timahaaga tijaabi. waa ka asxaabay bariis caadiya waan soo dhaqay, wax yar oo bariisan soo qaatay, yani bariiska kugu filan timahaaga. waan soo qaatay bariiska, waan soo dhaqay si fiican ayaan usoo dhaqay, maan radin waxba ma radin, just waan dhaqay kaliya. biyo ayaan ku shubayaa, dabkaan saaraya, waxaan rabaa bariiska inaan kariyo. marka uu jilco bariiska uu si fiican u jilco yaa, biyo ku jilco, milix cusbo kuma daraysid, milix kuma daraysid, wax kale kuma daraysid, biyahaas bas ayaad ku daraysaa. marka uu bariisku soo bislaado oo uu soo jilco yaa, mashiinkaagaad ula imaanaysaa, waad shiidaysaa. mashiinka ayaad ku shiidaysaa. asxaabay mashiinku maadaama aan kuu shiidaynin, caano ayaad ku daraysaa. caanahana caadiga ee xoolaha, caanaha xoolaha haddaanad haynin, caana niidooga daasadaha, laakiin rasiin waa inaad ka dhigto rasiin. markaad qasaysad caana aad ku darayso waa inuu rasiin ahaado. waad ku dari kartaa caana boodhaa, waad ku darsan kartaa, laakiin waa inuu rasiin ku ahaado. caana biyaha samaynin, caana boodhaha waa inuu rasiin ahaado. caanahaad ku daraysaa bes, wax beeda iyo wax ukuna iyo wax kale kuma daraysid. waa kaa caanaha ayaan ku daray. caanaha coconut oil haddaad helaysaan waa okay, haddii kalena caanaha caadiga ayaad ku darsanaysaan maasha allah. si fiican ayaan u shiidayaa. mashiinka khalaadada caadiga ee fiiskana waad ku shiidan kartaa, mashiinka khudradda lagu karsadana waad ku shiidan kartaa intaba. intaas waad ku shiidan kartaa asxaabay. si fiican u shiida insha allah. bariiska markay bislaado wax burbuur iyo wax ku sameeyo insha allah waad tijaabin doontaan asxaabay. cream isbedel ayaad ka arki doontaan insha allah. tijaabiya, wax kasta waa la tijaabiyaa, waana dabiici, wax madaxa wax kaa yeelaya ma lahan. markii aan shiiday asxaabay sidaas ayay kusoo baxday maasha allah. weli saliidihii aan rabay kumaan darsanin. saliidda aan ku darsanayaa waxa weeyaan saliidda qumbaha. saliidda qumbaha haddaanay kuu oolin, saliid zayd yaa, saliidda olive oil waad ku darsan kartaa. almond oil haddaad haysatidna almond oil ayaad ku darsan kartaa.
saliidda wixii ku yaala oon ku darso. coconut oil ayaa ugu fiican, ku darso hadday kuu taalo. coconut oil baad garanaysaa waa saliidda qumbaha, xaafad kastaaba way taalaa markii aan ogaa. yaa CBC maa la dhihi jiraa CBC ayada laftirkeeda waa saliid qumbo waad ku darsan kartaan. saliidda olive oil waad ku darsan kartaan. wixii saliid aad haysataan waad ku darsanaysaan insha allah. waayo bariisku waa dry weeyaan, marka waxaa la doonayaa in saliid fiican lagu daro. coconut aan haystaa aniga organiga ah. coconut oil saliidda qumbaha taad haysataan ayaad ku dareysanaysaan, laakiin saliidda xoogaa ku darsada waan idiin sheegay. dry weeyaan bariiska, wuxuu kaa dhigayaa qalayl ayuu kaa dhigayaa. alaabtan wejigana waad marsan kartaan, markaad madaxa marsataan inta idinka soo hadha wejiga marsada. bariiska wejiga aad ayuu ugu fiican yahay, waa anti aging, waa antibacteria, waxa weeyaan potassium ayaa ku jira, vitamin mineral ayaa ku jira, so many vitamino badan ayaa ku jira asxaabay. maasha allah waa kaas. haddaad aragtaan inuu adayg ka yahay yaa caanaha ku kordhiya, ku jilciya caanaha ku jilciya insha allah. idinkama dardareeriya bariisku, waayo marka uu rib noqdo adkaado wuxuu noqdaa adayg buu noqdaa. saliidda aan ku darsanayo argan oil weeyaan, maqribi, waa saliid maqribi. dhib male haddii aad helaynin wadankaad joogta aan laga helin, dhib male. coconut oil iyo olive oil isku darso, labadaas saliidood isku darso maasha allah. coconut oil saliidda qumbaha oo keliya haddaad ku darsatana waa kifaaya. waa taa haddana waan ku kordhisanayaa saliidda qumbaha. saliidda qumbaha oo keliya ku darso, waa caadi, wax dhibaato ah ma laha. saliidahan kalen ku daray waa extra. asxaabay maadaama uu diyaar yahay waa qasmka saa diyaar buu ku yahay, waan idiin sheegay. waxaad ku darsanaysaan caano ayaad ku jilcinaysaan haddaad dareentaan inuu adeeg yahay. timaha marka aad marinaysaan muhiim waa inaad timahaaga oo nadiif ahaada ood soo meydhid. timo nadiifa ayaad marinaysaa. timaha yar baad qabanaysaa, waad marinaysaa, kabacdi labada baabacood ayaad sidii inaad duugay sidoo kale timaha ku oranaysaa. kolba in yar ayaad marmarinaysaa asxaabay, sida dawada jilicsada madaxa loo mariyo ama madoobeysada. yaa timihii kuu maydhan oo nadiifa, kolba in yar ayaad soo qabanaysaa, saas ayaad u marinaysaa, waad ku masaajaynaysaa. haddana in yar oo kale ayaad soo qabanaysaa, saas ayaad ku dhamaystiraysaa. marka aad ku dhamaystirtaan madaxa waxaad ku xidhaysaan bacda shaawarka ama bac caadiya ayaad ku xidhaysaan insha allah. bac caadiya waad ku xidhi kartaan, bac caadiya ku xidha, laakiin ugu yaraan 2 saacadood yaa waa inaad ku haysaan iyo wixii ka badan. ugu yaraan 2 saacadood iyo wixii ka badan waa in ay bacda madaxa ay ku jirto. 3 saacadood, 4 saacadood, 5 saacadood, 6 saacadood, 10 saacadood haddaad doonto habeenkii marso oo ku seexo. ilaa madaxu waa ku nadiif, waxna waa iska okay. marahun baad madaxa ku xidhaysaa. haddaad doonto markaad ku seexatid subaxii markaad soo toosto ayaad iska maydhaysaa. ugu yaraan waxaan ku leeyahay 2 saacadood waa inaad ku haysid haddaad degdegaysa weeyaan. haddaad resultkiisa aad rabtid inaad ogaato waa inaad madaxa ku haysid ugu yaraan 6 saacadood haddaad doonaysid inaad ogaato insha allah. isbuucii haddaad maalinta markaad marisan isbedel ayaad ka arki doontaan insha allah. isbuucii haddaad hal mar marsataan maasha allah timahaaga aflaaqada iyo jajabka iyo waxaan ku leeyahay adayga timaha ma aragtay adayga way kaa biinayaan insha allah. soo tijaabiya asxaabay maasha allah. aad iyo aad ayaad uga mahadsantihiin daawashada videoga. like-ta, commentiga, subscribe haddana hore noola joogin, gambaleelkan furo si aad ogaatid waxyaabihii ugu dambeeyay ee aan channelka soo gelino. aad iyo aad ayaan idin salaamaya. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.